ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa gacanta ku dhigay gaari dameer lagu soo raray waxyaabaha qarxaa ka oo maraya deegaanka Baardheere ee dhanka koonfurka xiga magaalada Beledweyne Caruurta gobolka Hiiraan. Kooxii qaraxa si waday ayaa goobta isaga cararay kadib markii ay toojiyeen ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ku sugan deegaanka Baardheere. Dhanka kale, ammaanka magaalada Beledweyne Caruurta gobolka Hiiraan si weyn loo adkeeyay tan iyo qaraxii horaantani bishan ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne, ka oo burbur xoog leh u geystay goobaha ganacsiga magaalada Beledweyne iyo xarunta gobolka ay kan degmadaba. Ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya ayaa jugboontiyo aad u fara badan dhigay gudaha magaalada Beledweyne, iyadoo gebi ahaanba la joojiyey si gudubka gaadiidka yara iyo midka waaweynba muddo liqliqato. Xaafadda Buundaweyn mararka qaar la fasaxo gaadiidka yaryarka, inkastoo ay jiraan jugboontiyo la dhigay xaafadda Buundaweyn xaafadaha dhexdooda, waxaana yar gebi ahaanba gaadiidka bajaajka isaga kala gudbaya labada buundo ee magaalada Beledweyne ee mararka qaar laga mamnuucay in gaadiidka yareer iyo midka waaweynba isaga kala gudbaan. Gebi ahaanba xaafadda Buundaweyn agaarka buundada ayaa gebi ahaanba waxaa istaagay socod dadkii gaadiidka xilliga habeenkii, maadaama dadka cabsi xoog leh ay muujinayaan tan iyo wixii ka dambeeyey qaraxii horaantani bishani ka dhacay gudaha magaalada Beledweyne xarunta gobolka Hiiraan. Cismaan Aadan Cariis, warbaahinta KNN, Beledweyne. U doona Somali Sudanese Hospital daryeel daweyn iyo dhakhaatiirtii khibradda lahayd ee dibadda loo aadi jiray. Bartilmaameedka Somali Sudanese waa badqabka bulshadeenna.